بسم الله بسم الله. اليوم أنت سيدا أنا بوحن لي هاي وحبك من جيران هذي أي وحك جيراننا وحن سلي هاي وحي أبلنت هاي أرمي شبابك أي أذي في جيران أو أنت ذاد يا بربعان ذا يا هذي لا يكونون يا وحي عمل نوع هاي أو بنت هاي أو بدك يكون جيران أي أبلنجين سبب تحسن وحن قاعد دين يا أرياش يرجعوا ذا ديل سكدرو وحيان شان إيه طرمكن أي على عدنيان سبب أنت أي شيء جانا ونسوق جارين اللي هنا بقول يوم أرد وحنا عص أي شيء جانا أرتم أرياش سواح كم وقتة أرياش بدك ترى أنت هتلاقي يو حسابان هديل وقول رفته لولا الصومالية وحول وحساب هذا جروي لكن سيدا ما بجرتان لي هذا أمر. عارين تاس شباب لبر نقدر يقول جيلان لبر تاس نقدر واحد تاعي. ما ما دام اللي قاعد يود بديج وهذي لا يقولون يعني. تقال. دولة فدرالكا والصومالية إذا ما يأدوا الدورين وقبل بدل لقى قفصين وما يلا بدل الجوجين لقى كحيل وهذه لا يكونون دبته قيمة إيوه مالها كل جوجان اللي دب تاجين مالها كل جوجان اللي دب تاجين يعني وأود أت أصي ويقمني أي واحد دور يان بربعاندو يعني أود ليهين إيه هندرات يعني دت كهذه لا يكونون قاعد سجليان أي قاعد سجليان إسلام مركزنا أي دت كوالي جوان وقالي العفن أنت جرا هذا ويران مركز قلت قال أي ودي يدور ربطان iya taleefanka dooro iyo hadii ilaahay ku roon yahay si ay u dilaan oo ma aragtay ama hadhow ay u dilaan ama markaas ba ay u dilaan mid kale waxa ay u sheegaa oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaa arintaas inaan waxba ka jirin Soomaalidu waxay tiraahdaa xoolaha Soomaadu sida badan wax xoolo dhaqato waxay tiraahdaa neefka caanaha yar leh xoolaha kale waa ka ay badan yahay maxaa jira leedahay waxa la yiri dooriyo laga caana badan yahay laga ay badan لمن كان ما دام اللي جاء أود بتشي أي واحد دونه يعني اللي ذيك وربعه هنا أبسط قليل يبان يبربعانده هي دي اللي يكون يدك كون عند ده هنا يدك هذه اللي يكون يعني تلفون أنا كتلفون إذا صواي وإذا مش على كاس مال يصير إمام مش دول تورتورو إمام ده تورتورو دول ده بقصة تان ملايين هني من أدارين مركب مركب دول ده تماما oo meesha dawladda tumaan imaanaya adigu ma imaanaysaa ku dilayna hayda talaabada iga baxay talaabada ku dambeeya waxa way wax noocaas ah horta way odayaasha lagu sheegayo oo waa dhici kartaa dabcan shakhsiyaad yar oo maxuu ahaayo hortiba laba ka raalay yaalahay oo dilay oo la shaqeynayo markii hore oo la shaqeynayo markii hore ayuu horta dadkaas u badan yihiin هذه أي واحد جلنا وهو هو معناها هذا أي شيكتين إنه أتجين هو أي شيك هو ديوان قلنا إللي أتجين هو ديوان قلنا إللي والله بكار ريال خوري يقول الشغلين عين أدي لا يكون ريال صح معن وحن سود دوينا عني لمن دولة سومالي ده كان نوع عاصة أضيف شيء جنا أدي لا يكون بقى شيء جنا الشعب كسومالي واحد يجرم واحد طلاب شرعية إلا قاد waxa la rabaa meeshan wax ka dhaxeeya dowlad shacab shabaab jabhada oo luqay ku jira intaas qofti aan ahayn ee ay rabto inay dil xagga ku noolaato intana ku noolaato inta laba kaar samaysato arrimaha hadduu ay ku adaan waxa waa shabaab waay waxayna arrintu u badan tahay laba nuqday u badan tahay indadaadi been tahayd iyo kuwa ayaga la shaqeynayo iyo koofiyo u geliyeen oo hortiba la shaqeynayo ganacsato iyo wax noocaas ah iyo kuwa ay muraadka leeyihiin oo ergooyinka hadda jira oo maaragtay sida maanta belmudug oo kale maxuu ahay kismaayo jubbaland ergooyinkaas kuwa ay danaynayaan inay ergooyinka uga qayb galaan ama erga ay u qoraan inay waddo u sii falaanay rabaan arrimahaas qof loo sheegi karo ma laha shabaab dowlad hadii ilaahay ku rogaa u shaqeynayo oo maaragtay inta soo deegaan oo dowladdan erga qoro oo la diiwaan gelso oo hadii ilaahay ku rogaa
shahaadada ka lagu qabanaa leeyd sidaas xaq ku joogi kara ma jirin ma horta inta qof loo yeero oo u tago waa ka soo laabanaa misleedaha adigu ma jirto oo hayta markaas u taga oo war waxaaba beerina taas kuwa shala ay laayeen oo ama odayaashaa ama sigaasiinta ama dhaqanka ama dhaqanka ay hore u dileen kuwana hadda haday soo afinayaan waa inay afinayaan soo dhiileen kuwaas maxay u dileen kuwaas maxay u dileen maxay sidaan u geeli waayeen waxa way mashalay waa laayeen ma maanta yeeleen ay fiyoobadeen arrintaas wax ka jira ma arrintaas waa been waa barbaganda shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa shabaab awoodoodu waa dhammaatay tabartoodu waa wiiqantay wax yaraa u dhiman ciidamada qaranka soomaaliyeed ee ku daba jira waxa waaye insha allahu tacaala meelaa la marsiinaa waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegaa wararka beenta hoo ruxiista inaysan qaadan oo arrimahaasi ka digtoonaadaan odayaasha soomaaliyeedna waxaan u sheegaa oon kula dardaarma anigu arrintaas ma jirtaan leeyahay waana been waana barbagando oo odayaasha maaragtay lagu hindada ama lagu wasaqaynayo sidaasaan aaminsanahay laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa arrintaas inaan waxba ka jirin odayaashooda iyo odayaashoodu yihiin masiirkooda siday ugu aamineen ay yihiin inay maaragtay ergooyinka ay si saxa u dhisayaan wixii soo dhex galana waa la arki doonaa shacabka soomaaliyeedna arrimahaas inay maaragtay kacdoon waxba ayan gelin laba qodob ayaa kusoo beegtay waa qodobe xilliga doorashooyinka waa kusoo beegoo doorashooyinka waxyaaba badana uga dhex jira ama inay dhex galaanayba rabaan qodobka kalena nimanka hadda waa sii liitaan waa dhimanayaan bar inaan joognana arkoy waay oo waa joognaa oo haddii ilaahay ku rogaa meesha kama bixin labadaas qodob inay dadka saas waa indhasarcadaan dhihi karaa labadaas qodob ay uga jeedaanaan dhihi karaa